hayad market oo ah suuq ay ku idil yihiin adeegyada lagama maarmaanka u ah bulshada ayaa maanta lagu soo kordhiyay qayb cusub oo u gaar ah dharka caruurta iyo agabyada lagu talagalay munaasabada ciida in bilicda iyo farxadda caruurta ay bilaan qaybtan cusub ee loo gaar yeelay adeegyada caruurta ayay sheegeen maamulka hayad in looga gol leeyahay caruurta Soomaaliyeed in ay ka helaan dhar iyo agabyo kale oo la jaanqaadaya sanadkan bilowga ah ee 2022. Dharka caruurta ee wiilasha iyo gabdhaha oo tayo iyo bilic ahaanba aad u sarreeya ayaa lagu kaamil yeelay goobtan gaarka u ah caruurta ee Hayad Mall. Amir Maxamed Xasan oo ka mid ah maamulka sare ee Hayad Mall ayaa ka warbixiyay sababta xilligan ay ugu soo beegeen goobtan caruurta gaarka u ah. Qaybtan cusub ee Hayad Market ku soo kordhinay waa qaybta dharka caruurta oo ugu talagalay ku diyaarinay dhamaan dharka ciida caruurta wiilasha gabdhaha iyo sidoo kale u taqaana noocyada kala duwan ee dharka caruurta qaybtan qaybahaas ay arkartaan baa idinkii idin muuqata meeshan qurux badan waxa diyaarinay sanadkan 2022 waana u diyaarinay dhamaan dharka ciida caruurta sanadkan inay si qurux badan ugu la ciidaan waalidiinta caruurtooda si fudud ay u adeegtaan sidoo kalena waalidiintu ay ka heli karaan goobo ay ku nastaan inta ay caruurta u dooqayaan dharka caruurta dharkooda sidoo kalena ay heli karaan goobo ay dharka ugu tijaabiyaan caruurta oo ay nasiina iyo sidoo kalena tijaabo ku heli karaan sidoo kalena adeeg fiican ku heli karaan oo ah sidii ugu habooneed ugana qurxooneed. Hayad Mall ayaa ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ugu waaweyn kuwaasi oo bilay bilicda caasimadda lana jaanqaadaya suuqyada wadamada hormaray. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.